Tababarkan ayaa ujeedadiisu waxa ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka hooyooyinka umulaha ah ee aan haysan daryeel ku filan. Agaasimaha qaybta caafimaadka taranka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland, Cabdirasaaq Yuusuf Cabdilaahi, oo si rasmi ah tababarkaasi u furay, ayaa sharaxaad ka bixiyey. Tababarkaas oo uu ka waramay islamarkaana uu tilmaamay inuu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka dumarka umulaha ah, waana uu soo jeediyey in ay tababar qaatayaashu ay ka faa'iidaystaan muddada uu halkaasi ka socdo. Agaasimaha ururka hay-ada Khaalid Xaaji Aadan Cabdi oo ah ururka fulinaya tababarkaasi, oo isaga ay maalgelisay hay-adda magaceeda loo soo gaabiyey UNFPA, ayaa sharaxaad kooban ka siiyey ka qaybgalayaasha. Waxaanu caddeeyey in uu socon doono muddo 2 cisho, kaasoo uu rajeeyey in ay muddada uu socdo ay uga faa'iideeyaan mujtamaca ay ka yimaadeen, isla markaana uu iyagana u noqdo mid wax u tara.